gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sadiiq dhame maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay natiijada imtixaanaadka ay shalaysa soo saartay wasaaradda waxbarashada ee soomaaliland isagoo ku dhaliilay natiijadaasi waxaana maxamed sadiiq dhame dhaliilo xooggan dusha uga tuuray wasaaradda waxbarashada soomaaliland isagoo tilmaamay iskuulladii dawliga ahaa uu hoosu dhac weyne ku yimid waxaanu taa ku sababeeyey olole dhanka siyaasadda oo ay bilaabeen sida uu sheegay agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka waxbarashadu isagoo arrimahan ka hadlayna maxamed sidiiq dhame wuxuu yidhi imtixaankii shahaadiga ahaa ee shalay wasaaradda waxbarashadu ay ku dhawaaqday foolxumo weyn baa ka muuqatay runtii waxyaabaha yaqyaqsiga ah ee aan caqliga caadiga ah iyo ummadnimada ceebta ku ahay muuqday waxa ahayd 3,000 arday oo dhacay ardaydaasi wixii u dhacday sababtu waa tayaxumida waxbarashada soomaaliland taalla weliba dugsiyada dawliga ah ee ay ahayd inay tayo yeeshaan ay sharaf yeeshaan oo ardaydeedu noqdaan kuwa ugu sarreeya waa dugsiyada ay ardaydeedu ugu hooseeya imtixaanka la qaaday waxaa ceeb ah oo foolxumana weliba ah runtii ardayda dhacay dhammaantood inta ugu badan waa dugsiyada dawliga ah tayaxumi baa taalla dugsiyada dawliga ah macalimiintu moraal ay ardayda wax ugu dhigaan ma hayaan dugsiyadii waaweynaa ee magaca weyn lahaa qaarkood baa hadda waxa weeye aan hal arday keenin darajada eeda oo c iyo d iyo qaar dhacay marka waxa taas muuqanaysa in waxbarashadii 7 sannadood ee xisbiga kulmiye hogaaminayay ay fashilantay fashilkaasina markii ugu horreysay uu ka bilaabmay dugsiyada hoose dhexe macalimiintii iyo ardaydii bilaashka laga dhigay oo fashilkaasi ka soo bilaabmay iminkina uu soo gaadhay dugsiyadii sare waxbarashada iskuullada brefordka ah iyagu tayadoodu waxay ka muuqataa lacagta ay dadku la baxaan macalinku wanaagsani wuxuu tagaa dugsiga brefordka ardayga adduunka loo hayaana wuxuu tagaa dugsiga brefordka ah laakiin dadkii danyarta ahaa iyo ardaydii dhiganayay dugsiyada dawliga ahi ma aha qaar haysta waxbarasho tayo leh macalimiinta wax u dhigaana ma aha qaar haysta mooran cashuurtoodii iyo ummaddan dhaqaalihii laga ururinayana waa taa lagu takrifalaayo ee ay ka dhisteen ragga qaar guryaha iyo daaraha macalimiintuna 3 bilood ee ugu dambeeyey aana wax mushaahara qaada intooda badan dugsiyada dawliga ee lagu kaameyngaraynaya ee wasiirkii waxbarashada uu kaga mashquulsan yahay ololaha agaasimihii uu kolba calan inta ku jeeno qaartay isagoo shaqaale dowladeed uu meereysanayo daabiyada oo kolba uu xafiis xariga ka soo jaraayo ardayda shalay toole imtixaanka loo dhejiyey ee 3,000 iyo dheeraadka layidhi waa dhacay ee la sheegayo waxaanu annagu ballan qaadaynaa haddii ilahayra 2 bilood ee soo socda in laga qaadi doono imtixaan xalaala dugsiyadani in lasoo celin doono tayadoodii iyo waxbarashadoodii iyo haybadoodii macalimiintuna ay heli doonaan moral ay wax ku dhigaan wasaaraduna imtixaankay shalay soo dhejisay inuu ahaa mid foolxumo weyn dul hoganayso ardayda la xidhxidhay ee waxa weye daroonkooga muujinaya soo baxay ee xidhxidhana waxaan ugu baaqaynaa in degdeg loo soo daayo xoriyadooda loo celiyo wasaaraddana iyo waxbarashadii dhallinyaraduba way fashilantay waxaanay ku fashilantay kuu muujinaya guud ahaan ardayda la sheegayo inay dhacday dugsi dhan oo waxa weeye ay dhiganayeen 2,000 ardaya baan la haynin ardi keliyaato darajada ee keenay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa